xilli maalmo kooban ay naga xigto xuska maalmaha xurriyadda magaalada muqdisho waxaa ka soconaya u diyaargarowga xuska maalmaha xurriyadda ama toddobaadka xurriyadda 26 juun oo ku asteesan markii gobollada waqooyi ay ka xurumeen gumaystihii ingiriiska iyo sidoo kale 1 luuliyo oo ku beegan markii gobollada koonfureed ay ka xurumeen gumaystihii talyaaniga ayna midoobeen koonfur iyo waqooyi maamulka gobolka banaadir ayaa wada dadaallo dib loogu soo celinayo ama kor loogu qaadayo bilicda caasimadda gaar ahaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo ay ka mid tahay daljirka dahsoon iyo sidoo kale ex baarlamaan agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka banaadir shirmaake cabdi tuur yare ayaa kormeer waxa uu ku tegay goobaha ay ka soconayaan u diyaargarowga xuska toddobaadka xurriyadda goobahaasina waxaa ka mid ah daljirka dahsoon iyo sidoo kale ex baarlamaan shirmaake cabdi tuur yare ayaa warbaahinta u sheegay in looga baahan yahay shacabka ku nool magaalada muqdisho in ay u diyaargaroobaan xuska maalmaha xurriyadda iyaga oo ka shaqaynaya bilicda goobaha ay ku nool yihiin iyo guud ahaan caasimadda sidaad ogtihiinba waxay noo bilowday toddobaadkii xurriyadda dalka waxaan rabnaa guud ahaan caasimadda muqdisho inaan u diyaarino inay u dabaaldegto maalmaha xurriyadda dalkeenna lagu weyneynayo dhammaan xurnimada ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan dalka iyo daafihiisaba annagoo taa ka duuleyna marka waxaan bilownay olole ka baxsan shaqooyinkeena caadiga loo qabto sida maalinlaha ah kaasoo ku saabsan sidii aan kor ugu qaadi lahayn magaalada bilicdeeda loona muuji lahaa dalkani inuu yahay dal xura laguna astee lahaa astaamaha lagu yaqaano dowladda iyo dad xur ah intaba dhammaan waxaan diyaarin doonaa calamadii jamhuuriyadda iyo wax kasta oo muujinayo nabadda iyo quruxda dalkani uu leeyahay annagoo taa ugu duuleynana waxaan rabnaa in ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka banaadir ay nagala qayb qaataan arintaas waxaan rabaa marka baaqaygu waxa uu yahay muwaadin ka bilow gurigaaga goobtaada ganacsi iyo meel kasta oo aad xaq u leedahay ama aad degan tahay ku astee astaanta qaranka ee dalkaaga muujinaysa inuu xor yahay kana shaqee bilicda magaalada muqdisho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan caasimadeenna oo noqonaysa caasimad soo kabanaysa kana kabanaysa burburkii muddooyinka faraha badan daashaday waxaana rajeynaynaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka banaadir inay kaga duwnaato xorriyaddan xorriyadihii hore mid ka duwan in laga arko ee iyagu bilaabaan isxilqaanka iyo qabashada astaamaha loogu talagalay dowladda iyo dadka xurka ah intaba waxaan rabnaa marka annagoo aanan qof gurigiisa ugu tegin inaan aragno muwaadiniin soomaaliyeed oo ka shaqaynaya kaawadaha hortooda ama guryaha ay ku leeyihiin faras magaalaha ama waddada hareeraheedoo kale waxaan rabnaa marka qof kasta inuu gurigiisa ku xardho astaantii qaranka qurxiyo muujiyana dal xur ah oo nabad ah oona ifaayo caasimadiisa inaan nahay zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha